taliska ciidamada booliiska maamul goboleedka puntiland oo soo saaray digniin culus oo ku wajahan fuusto laga shakiyey taas oo soo caarisay xeebaha gobolka mudug booliska ayaa dadka uga digay in aysan u dhowaan fuustadan oo xiran iyadoo laga shakisan yahay in ay ku jiraan waxyaabo sun ah oo sababi kara xaalad caafimaad fuustadan waxay saraakiisha ka shakiyeen islamarkaana tilmaameen in ay biyaha badda uga dhex tageen uh, kooxo qowleysato ah kuwaas oo laga yaabay in ay sun uga dhex tageen toddobaadkan ayay fuustadu kusoo caariday deegaanka ilfooxshe oo ku dhow degmada jarriiban oo qiyaastii sagaal boqol oo kilomitir magaalada muqdisho u jirta islamarkaana shacabka looga digay inay u dhowaadaan biyaha soomaaliya oo aysan jirin cid si buuxda ilaalo uga heysa ayaa la sheegay in lagu daadiyo qashin sun ah islamarkaana laga yaabo inay dhibaatooyin ka soo wajihi karaan shacabka ku dhaqan xeebaha islamarkaana laga yaabo qaarkood waxyaabo qarxa in ay ku jiri karaan cabduqaadir maxmed c a muqho